ay ku soo urbaanta qaranka ka waran gaarta galabta soo dhamaatay dabcan xakamad taageerayaasha soo xadiray aad u weyn oo ku faraxsanahay galabta inaan gool weyn ka gaarno dhigeena Jubaland waana wax aan rajaynayna mar walba aniga hadaan galmad ognahay waa u soo diyaar garownay inaan koobkan qaadno meel wanaagsan ka gaarno guusha galabta oo ku faraxsanahay waxa si weyn loo hadalayaa soo laabashada galmudug ee sameysay oo Ahmed Cajiib isla markaasna saddex laba gool ka soo laabtay saddex ciyaartana saddex iyo laba ka dhigta ciyaarta ka waran horta banooniga wax walba waa macquul waana waxaan rajaynayna mar walba labada gool aan ka dhaliyeen aan ka hormaray waxaan mar walba aan niyadeen ku haynay hadaan taageerayaasha galmudug nahay inaan ka soo laabo doono waan ka soo laabana way dhacday galabtay aad iyo aad walaal aad u faraxsanahay galabta dhan waxa ka namra ay soo gaaray xamaasad darteed waata soo laabasho Cajiib sameeyeen iyadoo galmudug haafka hore laba gool lagu lahaa bal ka waran arintaas walaal aad u faraxsanahay dhamaantood waxaan leeyahay insha Allah koobka inaan galmudug aan rajaynayaa dhamaan goolada galmudug kulamada haram xar rajaynaysaa kulanka group-ka ugu dambeeya kal Banaadir wajaysan koobka aan rajaynayaa waa ku rajaynayaa ka weyn kulamada gabaalkii Banaadir aad baad koobka rajaynayaa insha Allah ku faraxsanahay guusha maanta ay gaarnay si qas ahaan waxa uu faraxsanahay diini wuxuu sameeyay walaal ibla tala waxaas nin sameyn kara inuu jiro mulyaay diini walaal ibla tala gabaad aad iyo aad weyn waata marka sanadkan galmudug wax geetay kartaa baa insha Allah adii dhinay koobkan qaadaysina waa rajina laakiin meeshan Banaadir meeshan waa adag Banaadir inay soo baxday rajina ila xitaa meesha walaal dareenkayga lama cabiri karo farxadda aad iyo waxa waa hadalka xataa iga dhumaya waxa leeyahay galmudug guul iyo gobonimo insha Allah koobkan waa qaadi doonaa duulaa yiraado waan ku faraxsanahay guusha weyn aan gaarnay maxay kaaga dhigantaa inaad ka soo laabataan laba gool ciyaar leen kaaga hormaray wallahi waa ciyaar waa gali dambe hore loo yiri insha Allah koobkana waa qaadi doona caasimada galmudug iyo dhammaan gobolada galmudugna waa geyn doona hadduu ilaah idmo walow waa fiina awal imaanay waa maasantiin TV qaranka Soomaaliyeed run ahaantii waxa aanan wax fudud ahayn in ciyaar laba gool lagaala hormaray inaad inta barajaysa aw saarisid waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala oo guushan siiyay haddaan nahay tiim ama bahda galmudug runtii koobkani haddii aan ifafaliis hadday markaas soo galeysan baa idin sheegay baa TV qaranka inay guuleysanayso galmudug galabta run ahaantii wax kasta oo dhacay maanta waxaan ku iloobaynaa ciyaar laba nagu lahaa oo aan saddex ugu bedelnay waxaana dadaalkaas iyo juhdigaas iskale ka suko ilaahay ciyaartoyda aan ku kalsoonaa iyo macallinkeena macallin Axmed Aliil iyo macallimiinta xulka tababareysa galmudug oo aan run ahaantii ka rajaynaynaa in koobkan la geeyo galgaduud run ahaantii galgaduud waxay ka mid tahay gobollada haatan dagaaladu ay ka socdaan waxaan rajaynaynaa koobkan in la geeyo degmooyinkeeda iyo tuulooyinkeeda iyo meel kasta run ahaantii anigu waxaan ka soo jeedaa galgaduud gaar ahaan degmada Ceeldheer yaxyo fardoole ayaa idinla hadlaya waxaana rajaynaynaa koobkan in lagu maamuusi doono degmooyinka xurta laga dhigi doono dhowaan insha allah waxaan u mahad celinaynaa inay fahmaan madaxda jamhuuriyadda inay fahmaan madaxda qaranka ahmiyadda uu leeyahay sportska dalka 33 sano kadib tartanka dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir oo lagu qabanayo stadium Muqdisho ay marti gelinayso waa arkaysiin 70,000 taageere aan ka yarinaya isugu yimaada galabta mar kale guul ayaan leenahay galmudug waxaan rajaynaynaa koobka ay qaado maasintiin bb guul taariikhi ah ahayd maxaa marka rajaynaysaan kulamada haro kale insha allah inaan guuleysano koobkan ee dhusamreeb cadaada gaalkacyo dhammaan gobolada galmudug aan geyno ka waran markii laba gool aan ka hormaray maxaa dareenta wallaahi markasta waxaa ku rajaynayna inaan guuleysano alxamdulillah haddana waa guuleysanay horta ugu horeyn magaciiga cabdisaaq axmed faarax waana ku dhawaaya telefishinka qaranka SNTV midda xigto ciyaarta daadi waxaa waaye guul laba qof kama qoslisiisa allaay guusha hadda anagen raacda alxamdulillah waa ku faraxsanahay hadaydi waa la arki karaa before iyadoo laba nagu leeyahay kaambigii oo dadka dhan niyijabeen waxaa dhahay galmudug isma dhiibto labadaa saddex iyo laba mise afar iyo laba mid oo kubedeli doona tiyaana dhacday weligeedna ciyaar galmudug inay niyijabtay isdhiibto ma dhici doonto natiijadan waxaa rajaynaya insha allah koobka inaa galmudug geeddoon waanu guuleysi doonaa